gudoonka wasaaradda waxbarashada gobolka awdal ayaa maanta markii u horeysay ka hadlay hadallo lagu eedeynayay kuwaasi oo tibaaxayay inuu ka jiro musuqmaasuq ballaarani bahda waxbarashada somalilan waxaana maanta markii u horeysay arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka awdal mudane cumar suldaan indhamood waxaana uu ka markhaati kacay howlaha ay qabtaan waxa uu ka fogeeyey wasaaradda waxbarashada musuqmaasuqaasi lagu soo eedeeyey waxyaabaha ay sheegeen nimanka isku sheegay inay golaha wakiilada ka socdaan isla markaana ay dabagelayaan maaragtay musuqmaasuqa iyo waxdabamarinta warka beenta ah ee wasaaradda waxbarashada ka sheegeen gaar ahaan qodobka ku saabsan gobolka awdal inaan difaacno oon waa runta iyo xaqiiqada ka sheegno nimankaasina siday xaqiiqada iyo wixii jira waad mareen ee wax aynana weydiin oonanaanow ka jawaabin intay isku qorteen jawaabtii ay madasha geeyeen inaan maanta ka hadalno difaacno waxa ay ku hadleen baan doonaynaa waxaa jirtay mar dhexdaasa in maaragtay fariin nooga timiday xafiiska balastaabka isla markaana lana yidhi haddaad agaasimayaasha tihiin waxaa laynaga doonayaa shir iskuduwayaasha haddaad tihiin waxaa laynaga doonayaa shir ay qabanayaan xildhibaano ka yimiday Hargeysa oo inaga waraysanaya arrimo khuseeya wasaaradihiina dibetogolkaan meeshii tagnay su-aalaha lana weydiiyey dhowra gaar ahaan kuwii aniga la weydiiyey waxa ka mid ah miisaaniyadda wasaaradda iyo wax laga weydiiyey markaa wixii aan ka idhi waan ka idhi walaakiin waxaan meesha ku jirin oo la yaab leh oo argagax leh inaan la yidhaahdo waxa noocaasa nimankaasi halkaa ay keeneen miisaaniyadda maaragtay gobolka awdal waa kun iyo shan boqol ayaa loo qoondeeyey iyo waxyaabaha wacaynkaasa wax ka gaarina ma jiraan agaasimayaashu way dulman yihiin baabuurra ma haystaan shiidaal ma haystaan waxay yidhaahdeen diciddii ku tiri iyaga la weydiinaya sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka awdal mudane aadan faarax maxamuud iyo sacaada yuusuf ibraahim oo u qaabilsan gudoonka waxbarashada gobolka awdal arrimaha xisaabaadka ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen anu keliya waxaan ku dari lahaa nin mas-uula oo ama golaha wakiilada ku jira ama golaha guursida ku jira ama golaha wasiirada ku jiray markuu wax sheegayo inay tahay wuxuu soo hubiyey oo si detailisa u qoran waxaa ku cadaynayaa saddex biloodkii wixii bajet ama mushahar ee naga soo gala wasaaradda waxbarashada iyada oo nalagu soo gudbiya waaran ahaan waxa weeyaan bajetka saddex biloodkii ugu dambeeyey hadda 2014 oo ah October, November, December waxa weeyaan 1,787,794,320 marka laga jaro mushaharka shaqaalaha oo shaqaalaha gobolka tiradiisu dhan tahay 777 qof oo iskugu jira macalin iyo shaqaalaha ah shaqaalaha hoosaadka xafiisyada shaqaalaha hoosaadka washman iyo nadiifisale dhammaantood marka la isku daro tirada iyada guud waa 777 mishaarka saddex biloodka aan qaadanaa waxa weeye 1,852,324,320 marka la kala jaro mishaharka iyo waarka guud lacagta noogu soo baxday waxa u dhexeeya 4,300,000,000 maxamed cabdillaahi dabshiid karsan tv magaalada boorama